dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceregaabo ayaa taageeray go'aankii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku kala saaray wasaaradda cadaaladda iyo maxkamadaha. Mas-uuliyiinta maamulka maxkamadaha gobolka Salaag iyo weliba degmada Ceregaabo iyo guud ahaan basha qalabeynaha maxkamadaha gobolka ayaa kulan isugu yimaadeen maamulka maxkamadaha gobolka Salaag. Waxay madaxweynaha qaranka Soomaaliland ku hambalyeeyeen go'aankii maxkamadaha hoose ku hooskay maxkamadda sare kagana hoos saaray wasaaradda cadaaladda oo ay hoos iman jireen. waxaana sidoo kale ku hambalyeen guddoomiyaha maxkamadda sare aadan xaji cali axmed siduu ugu dhiiraday in maxkamaddu dhinac ka wada tirsanaadaan. ugu wareenba waxa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Salaag muuse maxamuud jaamac dhoole yare iyo guddoomiyaha rafcaanka gobolka Salaag maxamed axmed cabdalle. arrintii taariikhiga ahayd ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu maamulka shaqaalaha maxkamadaha iyo miisaaniyadda maxkamadaha hoose kaga wareejiyey wasaaradda cadaaladda isla markaana uu ku hoosgeeyey maxkamadda sare oo ah halkii mudnayd inay maamusho miisaaniyadda iyo shaqaalaha maxkamadaha hoose raysa waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo tallaabada qaaday horumarka ah. runtii waa tallaabo horumar ah oo aad wax ku ool ah. guddoomiyaha maxkamadda sare oo noqday guddoomiyihii maxkamadda sare ee ku dhiiraday inuu hindiso mashruuca qarada weyn ee nin kasta oo qeyrkiisa oo ka horreeyey uu ka baqay saddexda waaxood ee qaranku ka kooban yahay waa munaasib inay isgarab socdaan oo isdheeli tiraan. waxaana mahadda koowaad ku leh runtii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay madaxweyneyaasha ka horreeyey arrintaasi way suuragelin kari waayeen. isaga ayaa suurageliyey oo ku suntan oo sharafteeda iyo maamuuskeedaba mudan. sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare waxaa ka horreeyey guddoomiyaal fara badan oo aan soo qaadqaadi kari jirinba in garsoorka ay isu geeyaan ama isu ururiyaan. laakiin guddoomiyaha maxkamadda sare maanta mudane aadan xaaji cali axmed ilaa maalintii uu qabsaday garsoorka wuxuu ku foognaa oo ku hawlanaa ama ku taamayey inuu dhiso garsoor taya leh, garsoor cadaalad ku dhisan, garsoor dhaqaalihiisu kobcaan, garsoor isu yimaada inuu sameeyo xeerka xuquuqda garsoor garsoorayaasha iyo xeraalinta oo imanka maqan oo ushaedu ku jiro. aan filayo inay u suuroobi doonto haddii la haydmo maalmaha soo socda ama bilaha soo socda. maxkamadaha hoose iyo shaqaalaha hoose waxay ahaayeen qaar xabawar ku maqan xabawar. marka maanta haddii loogu yimi xabawarkii oo ay wareejiyeen aad iyo aad doogu mahadsan yihiin. waxay iyaguna halkaasi weero mahadnaq dhow soo jeediyey madaxweynaha qaranka Soomaaliland qaybo ka mid a kaaliyaasha maxkamadaha gobolka Salaag kuna tilmaamay go'aan geesnimo leh in maxkamaduhu dhinac ka wada tirsanaadaan. anigoo ku hadlaya afka kaaliyaasha maxkamadda gobolka Salaag oo dhan iyo afka garsoorka soo dhalan doonaba waxaanu hambalyo weyn siinaynaa horta madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland axmed maxamed maxamuud siinaayo oo aan odhan karno markii hore waxaad xoraysay dalka, haddeerna waxaad xoraysay garsoorkii jamhuuriyadda Soomaaliland. halkan ka soo jeedinaynaa hambalyada waxa weeye guusha u soo hoyatay bahda garsoorka iyo waxa weeye koota ka saarida waxa weeye ma garanaysaayey garsoorka. waxaan u rajaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliland inay tahay guul u soo hoyan. maxamed cali bakari warbaahinta qaranka magaalada Ceregaabo xarunta gobolka.